kumanaan qof ayaa ka qayb galay dibadbaxyo ka socda dalka Turkiga kaasoo lagaga soo horjeedo go'aankii dawladda Turkigu ay kaga baxday heshiis caalami ah oo ka shaqeynayay ilaalinta xuquuqda dumarka waxaana dibadbaxyadan garwadan ka ah dumarka oo gabi ahaanba ka soo jeeda talaabada Turkiga dadka dibadbaxyada dhigaya waxa ay ku qeylinayaan ayaa ka mid yihiin cadaalad sharci iyo waliba xuquuq qaraa xuquuq lisaanka ee Yurub ayaa ku dhaleeciyay talaabada uu Turkigu kaga baxay heshiiska xogayaha guud ee golaha ayaa ku tilmaamay go'aanka Turkiga mid dibaato keenaya isla markaana la aqbali karin heshiiska Istanbul ayaa waxaa ku xusan xeerar ka shaqeynaya xuquuqda dumarka gaar ahaan inaan wax tiicadi ah ama bakoofsi aan loo geysan karin muhaafidiinta Turkiga ayaa ku dooday in heshiisku ka soo horjeedo qiyamka qoyska halka wasiir ka tirsan dawladda Turkiguna uu ku dooday in dastuurka dalkaasi uu si waafiya uga falcelinayo xuquuqda dumarka balse mucaaradka ayaa sheegan ka bixid heshiisku yahay mid ka dhan ah nolosha dumarka dumarka Turkiga ayaa in muddo ah banaanbaxanka ay kaga soo horjeedaan arrintani ka dhigayay wadooyinka dalkaasi tan iyo markii dawladda uu hoggaaminayay madaxweyne Erdogan ay soo jeedisay in heshiiska laga baxo wardi xasan tahir bulsho tv moogtahay macmiil in shirkadda somtel ay ku daafurtay wajigii labaad ee abaalmarinta 50,000 ee hadiyado taas oo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah mobile talaagado qasaalado tablets dhammaantood baa shirkadda Samsung dahab iyo dalxiis hoteelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahabshiil ah oo ay lacag kugu jirto hadaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka internetka iyo adeega casriga ah ee dahab markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel waxaad fursad u helaysaa inay heladaad iyo asxaabtaada ku codeeyaan bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa kontonka macmiil ee ugu codka badan leh ee ugu gudbi doona wareegga labaad tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5,000 waxaana ugu diri kartaa si lacag la'aan ah ama bilaash ah wixii faahfaahintaas dheer nagala soo xidhid lambarka gaaban ee 333